Soomaaliland dhalin waa dadkii soo halgamay halgankii ma wuxuu noqday in maanta cunaa qabataynta Ciraaq oo kale saaru Mareykanka saaray uu daar salaam saaro war maanta waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka ah xisb golayaasha deegaanka golayaasha baarlamaanka war nimo waxaan leenahay meesha la yiraahdo hore hadli gurmad bay u baahan tahay waxay u baahan tahay in la indhaindheeyo waxa saaran cunaa qabatayn warriyo aanu beer baan leeyahay muwaadin baanay xaq baanu leeyahay halgan haddii lagu faanayna waan soo halgan waxa meesha taalla warnimayo deennina inuu halgankiiku ku dhurto biyo maaha nina inuu ka haraadalaado maaha waxa meesha taalla dadkii cunaa qabatayn baa lagu hayaa cunaa qabatayn weliba gaar u ah abaarso waa laga qotaa hallayo waa laga qotaa riyig doolo waa laga qodaa halkan la yidhaahdo hore hadlay waxa gaar u yeelay anu waxaan u aragnaa ujeeddo gaaraba mid baan leenahay waar xusbiyada mucaaradkow waar baarlamaanka la doortow waar dadkiilii baanu nahay waar beerihii baa naga qalalay run baan idiin sheegaynaa anu hantii aan ganacsaday oo hargeysa ka shaqaystaa beer baan ka samaystay daar hore hadlay beertii aan samaystay af laba iyo afartan mitir markuu ii qoday weliba waraaqdii la ii qoru ii qoray deenin lagu sheego wasiiro ina muuse diiray la ilaahayo biyo soo saarka ah oo weliba aan ahayn wasiir awood badan wasiir awood badan maaha waxa waraaqdii iga jeexjeexay maarayaha yar wakaalada biyaha dee waxaan waa rag berri cod baad u baahantay annagu halkaan ku ridana waanu qalan haddaad degdeg u furaa biyaha aad taada ku qodayso ayay taayuna la midsi ma garatay madaxweyne dee haddaad madaxweynenimo dadka ku gura dadka ku cuno qabataynayso beritoola madaxweyne kala dhiba ayaa dhalan doona loo furiba doona halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliland waxaanan kala hadlaynaa biyo la-aanta uu cuno qabateeyey uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo marka halkan muusow keligaa kumaad soo dhididin kumanaad soo dhaawacmin raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ee futada ka tolaya SNM ayaan ka mid ahaa marka maantana beeraha iyagii way engegeen waxaanu moodaynay dee waxba idii qaban baanu lahay bacdanabaay nagu dul engegeen maanta ciraan codkiina waa soo dhowey maanta ciro ayaanu codkayaga siinaynaa bacdanabaad sidaa noo cuna qabataysay xisbiyada mucaaridkaana mid baan leh xaaladan hore hadlay noogu kaalaya nala arka waxaananu sheegayna iyo waxaananu ka cabanayno waxaan leedahay dhulkii riigga laga manuucay annagu kuma jirno waanu hoos baanu ku xignaa qaybta beeye baxday hore hadlay riig naloo keenay oo afartan beerood lagu talagalay inay ka cabaan xaqlihii ku dhiiday ee noo keenay iyo habeenkay la tikinayo la xira intaasoo beeroonda uu u gurmaday uu wixiisii u huray uu noo keenay oo laga qaaday waxaan leeyahay halkan muuse muuse cagtaad nagu haysaa waadna cadaadinaysaa ilaahay ka boqo cagta naga qaado biyaha noo sii daa caruurtii way naga ooman yihiin beerihii waanu daynay warkooda iyaga annaga naftayadii baa haraad u bakteena muuse biixi madaxweynaha iyagaan la hadlana waa madaxweynihii qaranka waa madaxweynihii aanu dooranay hil iyo hoob aanu ku dooranay horumar baanu ka filinay laakiin kama aanaan filin inuu halkaa na qabto halkaa inuu na qabto kama aanaan filin waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka waxa la yidhi ninna orodiyo ayaan buu ku laayahay ninna tabadu ku warwardhay muuse biixi ciyaalkii saddexaad buu maanta qodanayaa annaguna haraad baanu bakhtiyeennaa maanta horehaadlii baa halan ka hadlaysaa waxay ka hadlayaan biyo noloshii wixii geedka liina lagu beerayey iyo sarca madaxweyne riiggii saddexaad baad qodanaysaa maanta adigu riiggii saddexaad ayaad qodanaysaa berigii hore madaxweyne waxaad ahayd geel jiraa laakiinse maanta waxaad tahay madaxweyne beeraleya oo nala garanaya waxa beeruhu doonayaan waxaa la yidhi hore hadlay waa la xayray biyii baa laga xayray dowlad dadkeeda xayirta maanaan arag dowlad dadkeeda xayirta maanaan arag lacag baan isku ururinay nin kale la cali cabdi daawud baan riig keenay riiggaa waxaa ka cabayay toban qof toban beerood in ka badan afartan mitir markuu marinayo
أيا بلا هذا الآن كتينة أنت الله يسكحوا لي سلقوا الحلوقي.